qalbi jiran qayr ma sheego. Mid baa wuxuu yiri waxaan waayay faaskaygii ama quraartaydii. Markaas baan deriskayga uga shakiyay inuu iga xaday. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan si aad iyo aad deriskayga u waardiyeeyo. Wuxuu leeyahay tallaabo walba oo uu deriskaygu qaado waxay ila ekaatay tallaabadii tuugii faaskayga qaatay. Hadal walba oo uu deriskaygu yiraahdana wuxuu ila noqday hadalkii tuugii faaskayga qaatay. Xataa dhaqdhaqaaqiisu wuxuu ila noqonayay gaadmadii tuugii faaskayga qaatay. Hameenkaas waxaan ku dhammaystay murugo, ciil iyo hurdo la'aan. Weliba anigoo ka fakaraya qaabkii aan u waajihi lahaa deriskayga kolka waagu baryo. Ugu dambayntiina kolkii waagi baryay ayaan waxaan helay faaskaygii. Ilaan wiilkayga yaraa baa dhar meel tunsan ku dhex tuuray. Maalinkii xigay kolkaan eego deriskayga mise hadalkii, dhaqdhaqaaqii iyo socodkii tuugii i xaday midna male. Yaab! Waxaan arkay inuu muumin Ilaahay yahay. Dabadeedna waxaan ogaaday inuu tuugu aniga ahaa oo aan deriskayga xurmadiisii iyo sharaftiisiiba ka xaday. Sidoo kale cimrigaygiina aan hal habeen oo dhan aan ku bixiyay soo jeed iyo murugo anigoo waddo u raadinaya qaabkii aan deriskayga dusha uga saari lahaa dembi aan anigu falay. Qisadan ama sheekadan magaceeda waxaa la yiraahdaa qalbi jiran qayr ma sheego. Runtii qalbigeennu waa xubinta ugu muhiimsan ee aynu leenahay ama aynu hananahay. Sidaa daraaddeed wax walba oo qalbigeennu ku fikiro waxa aanu ku dhabaynaa ficiladeenna. Sidaa daraaddeed waxaa layna ka rabaa inaan qalbiyadeenna hagaagsano si ficiladeenna ama falalkeennu ay u hagaagsamaan. Wasalaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.